tirtirnaa waa inaynu la dagaalanaayo inuu tusnaa waxa weeyaan inay noqdaan Somaliland isdaba hadii kale waxa weeyaan halkaas ay meesha ay ka weeyaan marka aan nimanka halkaas ka dagaalamayaan waxaan qabaa inay yihiin niman Soomaaliya oo shaqeynaya iyo niman Argagixisa waa raiskuna caalamka adduunyada oo dhan xeer baa u yaala ima in la dilo ima in la xiro labada mid uma noqonaysa marka ee dadka halkaas laakiin calaahebo waxay leeyihiin dad waxay leeyihiin dadka anuu dadka aan wasayinka dadkan ahay waxay leeyihiin dadku hadii dagaal kari uu all war noqdo hodhow xalintiisa imgade beesha aanu baahantay ama warsan geli halka hartida sharafta leh hodhow marka la ilaado wixii qabiil laga dhigo soo dabaalid hodhow ayaa adkaanaysa si wax loo soo dabaali karo taamad waa arkayn dhow dabaaltaan gada Cabdiraxmaan markuu imaaday madaxweyne ama Faisal ama qof ama madaxweyne la soo celiyay lafsigiisa halkii baa adkaanaya hadii arinta all war noqoto qabiil balaayo dabaaltaa da wixii marka halkii wax laga galay marka Khalid Habrwaad waa hadlay waxa la hadlay nimankii loo jiray Bahar Same Maxamuud Garaad oo dabagalaysa hadda Sheikh deegaan halkaan aanu tolo deegaan oo aanu saaxiibnahay family waxa xaqiiqad wax kibra baa saa qiyaastaada Shaab Habrwaad muxuu Khalid Habrwaad waa ku sheegay amalowlo dagaalku marmarka qaar kood u dhaweeyaa halka nin halkaas waxa la dhaweeyaa dagaalka isku go oo inoo dhaw shis bal gaaro miya may waa bastay saayba anigu dagaal hal aan dagaal ahayn maba hayaba caawu soo halka ma fadhino dagaal hore uu dhacay iyagu waxay aamineen inay ka adkaadeen oo ay ku jabiyeen caawan gaaska ayay ruux aaminsan yahay cala warsan soo yaa waxa ugu leey shiikh baan qabsanayaa suuq sadiy burcayo shiikh baan qabsanayaa buu iska taagan yahay suuq aaminsan wali bii la tuuray may khalad bay sheegay waxa uu dhawaan nin gaaban oo madaw oo waxa dhaneen ilkiisu madarka saabeenkii abdul abeenkii meelan marmariye markii tirbay dhaneen marka waxa jiraan nanaan markuu sii socday markuu soo saaray kala garan ma si la ku soo dhawaado inuu sii jeeliyo inuu soo jeedo malama kala garay waa nin gaaban oo madaw yahay laakiin dawayd ku tacadeeyay maaliye waa soo tacadeen samuuliba basketball shana raga aad ugu wanaagsan weeye walaa waxa ku tahay macalle ninka waxa moodanin odayad wadaa oo weyna lagu waa nin yar laba iyo labaatan jir weeye faham bastaa xafur la xidir waa nin yar oo waan ciirtana ma cad horta meesha soo furwaad meesha suuqsadaan tagay oo nin dheer kumaar goorta aanu deeqdoon isagu meesha ku dhalan meeshan dad gaagaaban ba ku dhashay maganaysa suuqsada meeshada waa xeeb moogtay oo buuraha iyo maganaysa asoo hadda la kisa kamar do furo adi cadi sanaa bi journalist yaa soo fadhiya radio ga jabuuti ba fadhiya waa meesha doobitaanka ugu waaweyn ka dhaco odayga jambiiro baata taaba iyo facebook horta yaliday wala boosay ka maay daba dhigay baa la halka laakiin anigu waxa samaystay inta iga duuban waan ku qabsadaayo copyright baan leeyahay moogtay meel yar bangeliyaayo xogaga lacagti iga soo dhaca halka si isha dhaweey dacweeyeeno anaga waan dacweeyaa aan halka waa aad ajaayba shunaanti de waa nin horta dabeecadiisa samir badan qofka du samir badan yahayna waxa weeyaan de waa samirkaasi kula joogna laakiin macal sababkii waxa jiraa waa khalad waxa jiraa ninka waa nin doqor jiraa de waan ma yahay isma soo xagga administration bal toogan mid waxa noogaamin jiray maskab loorin jiray kuwan kale SSP iyo dagaalka furinta ka furan iyo nimanka ciidamada geey way ku mahadsan yihiin dadkooga inay ku garab taagan yihiin waa qasab waa mid huran maxamed oo adiga laguma soo wadiinay inay tagaan iyo waa bal shir waxa ka sheekeyn saadir qaad waa waaceb inay waxaas raacnay inaguna maaha waxay dadku ka dhigsanayna maaha marka waxa weey adigu siciido marka isagana waxa uu soo socday adigu ma hal ku bad qolada ugu tag khaladkaagi bu khalad kale isna ku sii dul saxay deeyladi kala gar qaada weeyo oo maaragtay ay meesha marka waxa weey aynu dadka ixtiraano qof walba halku jecel yahay hagaajin oo hadalka kaga dhufan ee aqliyo dadka ayaa lacayn waxaan laga sheekeynay in waxa weey idinku ba boqolkiiba boqol wixii dhacayna idinku markuu ka ahaa maanta waxa weey isaas ugu muuqataan anbay waxyaalay badan oo fashilay marka waxa weey hawsha hoos iyo loogu soo degin kore loogu socdo barnaamij baa socday halkii ka socday laga sii wado waa kugu soo celiya malolo siciidhay ortaniyo malolo markaad space furto dee waa layna dhegeysanayaa dad badan bayna dhegeysanayaa rag badanna halkaa ku jira nin hore oo odayo halkan ka hadlayay aad buu caytamay waxba lama waxarin ninka xasan la yidhaahday ayuub halkuu igala qaadayna waan garanayaayo kelmadda maalin ku yidhi oo kaftan ahayd ayaanu caloosha ka sii deyn oo na caloosha u buka waxa kalena may ahayne adigu xifiltankii hoose ay laysulin jiray reeruu isulin jiray ayaan kelmad ku yidhi markaa tiiba aanu ka quusan xasan laakiin wuxuu dan ku hadlay manaad qaban yeelkeedee
horaan uga socday ninka la yiraahdo maxamuud waa nin weyn weeye laakiin runtii hadalkiisu wuxuu hadal uqdadi ka buuxdo hadal caadifadi ka buuxdo hadal reer nacayba rag mujaahidiina oo maanta inaga hooseeya maloolo oo waddankan Soomaaliland ku lahaa in sharaf iyo karaamo ku lahaa magac ku lahaa madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliland Cabdiraxmaan maadaama nimankaas la shan fidmada inaynu damino oo nabadan aan ku baaqo aad qaadataan haddaad habab jirin oo qoryaha dhulka dhigtaan oo dowlad baynu nahay dowladnimadii u soo noqotaan oo ciidankii qaranka ayaa howlgalaya muuse waa tegaya dowlad cusub baynu dhisaynaa ciidanka qaybaad ka haydeen cabdow anagu aqbali mayno cabdow dhegeysatay aqbali mayno habar jecle in ciidan gaara ay samaysato reerihii kalena bilaa ciidan ahaadaan meel walba front line bay jirto oo waddanka waxaynu wadaagnaa dad umadow fara badan baynu wadaagnaa xuduud dheer baynu leenaa marka eeg aynu dowladnimadii kusoo noqono habar jeclo in wax gaara ma qabta eh dagaalkan Soomaaliland oo dhanba lagu soo qaaday maxaad ka qabtaa in arrintan idinka iyo reerkan haday idin dhex taalo dacabdow dhegeyso walaalo waa kaga baxaya su-aal ma ninkan idinla hadlayadi wareeriyey Siciid haddii ciidanka Soomaaliland dagaalami lahaa nimanka Jabalilan horya dabadiid Soomaaliland maqal awr laydhaa horya dabadiid oo awr taaga dama laga xiro horta Siciid waxaan u hadlayn eg ninkan isaga eg waa Soomaaliland dar dumis isaga lambar kowka maanul bay sbis mu furaa uu ku soo warraya nimanka warrarta suldaan lahaana suldaana ninkana maaha hadda wakhanine waxaanu ahayna ka dhigine eg waxa weeyaan maan walba sbis mu furaa war suldaankaaga mujaane war anigu suldaanimaeda kale haddaad suldaan warrarta suldaan sultan mar aad garanayay waa lagu sheeguna sultanka de saliidii chimpanzee doorashadaas si wanaagsan ha looga soo baxo dadku cidii codayeen dadka qaar bay isbeddel doona isbeddel ha codayaan qaar ba dowladda raacsan kuwa dowladda raacsan dowladda raacan qaar ba urrada cusub iyo kuwa doonaya codka idinkaas kale laakiin this time waddankeenii howlo waaweyn buu imika kusoo foole amniga ugu horeeya ula gobolada bariga qorlugud area oog xarigaabo eriyadaasoo dhan dee howlo way adag yihiin dadkaasna dawaad bay ugu dadaalayaan oo way dhammaantood way imika difaac bay ku jiraan meelay joogaanba ama ceergaab ha noqoto eriyadan haddaynu ka hadlaynay laakiin dadkaasna waxaa jira waxaan soo dhigay halkan cusbitaalka guud ee qorlugud inkastoo dadka weydiinaya maloolo ma hubtaa inuu yahay isagii marka aynan baan soo tagiskareen aan usoo dhigay meesha iyada ka hubiya saan uma hubo wuxuu baan profile kumaan ka helay waanan warsi waxaan ku yidhi ma tahay meeshii habay ku tiri marka waan soo dhigay marka waxa weeyaan cusbitaalka cidii wax ku darsanaysa ha ku tiri laakiin haddii aad doorisaan hubisaan la xiriira qofka si maartay lacagtu meel khaldan ayay ka dhicin dhimagta nafsigu waa muhiim taas dadkaasi wixii awoodaan u diri kartaan taasina adduunkuba wax laisku yaaqaro de kolley waa howl kale marka hala dadaalo arrinta doorashooyinka Soomaaliland waa arrimo waaweyn boqol waxbaa koos jira kun waxbaa qas la wada waxbaa la wada bilaa dhamaa saddex socota dadku aad taxadiraan taxadir weyn baa loo baahayay arrinta meesha la yidhaahdo qorlugud iyo shangeed iyo meesha la yidhaahdo galgal iyo eriyadaasna daynaku nabad baynu halkaas nabad baynu ku joognaa ma doonayno inaan qas iyo dhibaatay wax keeno SSP-na taasun bay idee ku fogan tahay maalin male SSP lagama soo caban oo kolley waxaad ku soo shubatay laba boqole maya jiib walatigan wuxuu hogaaminayaa waa suldaan oo isagu waa dhaqan oo wuxuu hogaaminayaa anaguna nabaddan la hogaaminaynaa midda kale dee dadkan xanaaqaya disorganized bay sameynayaan disorganized-ka Soomaaliland ciidan qaran ayay leedahay kolka iyan dowladda la galab orday ciidan beeleed ma ogolin ciidan beeleed iyo waxaasi waxay dee in ciro bay in la sii burburiyo ciidankii qaranka ma ogolin dee may taasi waa taa doorashadii horta de Mareykan Britole ayaa lagu kala tagayaa waxaa soo baxaya ku biirshaareysta Donald Trump
أيالك كسب أبو بكر يو قلوين قرم رسالة يبعت هجادة وحباك قلنا أبو بكر يا رنتي واحد ذي المودة يقو الحسب قاع يتدينتي ديمي فذي حذي يقولون كأيو وطا عند أي وطانو كل قاع وحويان أولا دا دعيوت ودك بهل بسارة لبو كبيو تكت عبرين كل كان قلا إيش كينا صار قلا إسمير صلايا على حكينا كيش بنبرو خد بعثوا ذي بيجي هذه كل كان ولا كي يخ محصدا يقيل كل كان جود جيت محي بنعول كير كله بنعول بسوي صح كل كان سويري وبري ورابو يقى محصدا وكنت ورانا يا تايجان يا وحنا ويخدين جيلو كبيه جانجري جهانا وأيو خري labadii goob uu xiray dhangadiina uu diibo halkaa waxa la dhe goodiga man awlaayo fogriga geed ku leeyahay gaajada hoggaamiyey galabtaday saare oo halkaa waa ajeeb gabaygaasi waxan ku galay itaan baan ku galay itaankii maxaan helay darajada excellent man hada oo halkaa saade waan dhigi lahaa hadii aanan isaga ayan halkaa turjumay ilaahay inba digoro qafool uu wali baa xogaan ka hayay they were very and da yaraayo intii aanan de noqon kadir retirement baan oo de illa hayd salaasiyo dad garan sanad soo shaqeeyay way hay soo de bari banka oo hirdu moodimiya waxiraalaha iyaga narrative kale sheegayaan kamid lamaday sheegayaan markii yaal rumaynaya anuu mid rad ma doonayo marka labada fidno haddii sidaa wax yihiin oo la isku eedeynayo in ilaahay uga fogaado laakiin hal ma ah haddii involvement iga Somaliland uu meesha ku jiro وهدان إيه وحن أبابل كان إيه كعنتن إيه برنامج كان أي تاي تاي أجندة سوماليلان أو بروكسي أو قبيل هو صمري يعني لو خيالي عن نوغشة كينا كيف بحير مركان كبح يدو بي سماء دي كماركو هلا كليبكو ماركو شاكينا يو هلا يو حوكو هلا يا بحير مركان كبح وحد إيه لعيد دي دبا دبا ماركو حوية أنو هل أريمو هو باعاو مهوبان تدا آن هو كان هدي انت على حقيقي او اي سوماليلان اني كنت جرت على حقيقي مرولو اي ثينك ام لين ماي 3 جانوري ما انت جمعها ريسلتي اينو هينو انو نكون دون ريسلتي او هلك انو فدنا واروي كنت جرت اي سوداي وحايسا او جيوبوليتكس نكل يرهدو او كهدل يمد ما ان امسن بقولك بقول امسن دغالك غرو ودا خوتيسو كرو dagaal kii ka bilaabay laa saacado dhamaadkii 2019 ka waad aad madu hadlaysay walaal haddii maloolo qabiil baa tahay jifada oo sanqo maamul samaysa waxa ay kala jirtay haddii waxa leedahay maloolo waxa uu akhlaad qabiilka naga ilaaliya inshaallah Soomaali hore u burburtay dawladda heshiiska lagu ahaa ayaa lagu heshiin waayay qabaail baa la noqday waxaan aaminsanahay hadii cibiyabo caawadan baan ku lahaa hadii cibiyabo ay salaxlay ay go'aan ku qaataan inay maamul tuulo ama degmad dhistaan inaan lagu qasbin kamid ahaanshaha Soomaaliya ama Soomaaliland si aan qofna uga dhimanin si nabad loo gaaro inta garashada iyo cilmiga iyo waayaha bulshadu uu gaaray heer dawladnimo oo qabaail kan iyo xuduudahan qabiiladeed iyo xafadaha qabiilka laga tagayo hadaan cid qabiil iyo xafad qabiil ku taageerayo Puntland baan taageeri lahaa
do you know inaan Puntland iyo Soomaaliland inaan Puntland nabcay labada maal I don't know sad u fikirtaan waxa jira dad aan idinku aragti ahayn oo aan kamid ahayn mujtamaac qabiliga aan kamid ahayn oo principle iyo mabaadi aqeedo iyo wadaniyad aaminsan oo ka xeerinay waxan aakhiradaad maxay saameyn ku yeelay kulada adduunkaagu maxuu saameyn ku yeelanaya aniga marka tan aan diidanahay tan aan ogolahay I don't know. بدل كذا سياسة البروباغندا أقول. هلا كده آخر البروباغندا ده يحب وهاي شيء هذا شكله سواء آخره تدري بتعرف زي ما. بيري. أنا البروباغندا كهاللي نوحة. نو. البروباغندا ده أنا كهاللي نوحة أحد. إن هوسبيتال كيلاس أنا للدقي ولا اللي باتي أو إيفيدنس. ما راح يتوالى الدقي بل يتوالى الدقي سواء. No. ما نبيه نمر كان سالين هاي. أو فيري تأكل المرلو. مسحين كم قال. ما ده هاي. تحس بروبلا سيس هاي. أوكي. وحنيه كم قال وانا اليوم كل علين جرني. لاس أنا وحاج جوري. ذات ويدنس ستيتمنت السمينة يي. وهي هذا آخر مدة من ذوب كسر على. قليو ICRC ذك. أيوة اسمع ملا. ما ما ملا نيان دكان كذا. ما ملا نيان. ما كنت جوني ما ملا نيان. وأنا صادق وفي على لايت. لكن ما ملا نيان. حقيقة ملا نيان. iyagum waxa weyn ugu leeyeen inuu qabsado iyo taada doon doon suba ama su'aashay inaga inay xoog ugu qabsadaan mi inagu leeyeen maamulkeena iyo dawladena inay maartay kooda maxaa dawladda ma exactly ma hakeena argaamaan tii doonta dadku leeyeen shan qof bay dileen oo muxtarima oo loo dhaafay oo leey nabada inuu ka qaadan shan nin bay dileen oo gurmad u galin reer miyo la dagaalameen markaas ay qoray lugu isku soo ursay soo qaatayna weydahay waxaanu galeen maxaa la yeeshay la yiraahdo in faqif uu isku soo ursay waxaanu waxaan argaaban qabsayna weydahay argaaba dhaxdeeday fadqala ka bilaabeen oo ay inna markeenan yar ninkeera lagu dili jiray la keenay oo leeyahay meesha laga dhaxkaxo warsangeliga ba ka diiday oo hartiga kala ka diiday oo majeerteen game kala war isxakameeyo oo maamul goboleed ma noqon kartaan waa impossible afar degmo laba degmo leh iyo cadaw weeyo xuduudkeenu ma inaan lahayn koor internetas waxaan sidoo arinkaas waxa weyn anaga iyo isku mid bani arankiis ma soo dhacwada karno anagu deemanihiin maxaa la yiraahdaa imi adiga waxaad nala dhigmaysaaba waa waxa dunida iyo Soomaaliland iyo dagaal ku socda meesha la yiraahdo ee xatoomaa isku mid noqdaan inuu ka dhigo taas ku socda dhigay xidid ah ma soconayso meesha meeda laga hadlayba taa dadkan waxa yiraahdaan 18 bottom line waxa weeye waxa la isku hayaa nimankan waxa la yiraahdaa Soomaaliland ka socdaa sidoo kale waa waxa uu isna bidu ku sheegayaa ah uu bidu ku sheegay hal qodob iyo qodob kale yiraahdo Soomaaliland ee dadka عبد الغني وكو دي بي ولال عبد العزيز هذا اغاسم وكو دي بي او كاغه بخايا انت انا اقصد مين يا waxa weey maanta ila ruuxin joognaa xaalad waxaynu joognaa khaatum mashruuc ay soo qaadatay horta bal mashruucana ay soo qaadatay inay ka guun gaaraan oo lala guriyo way fiican tahay noosa salaamsan haduu cirayimaado iyada dalku ka bilaabay ah programku halkaas ku socdaa markii tv ga soo ayay hawsh qof socotay hargeysa lacagta laga sameeyay shee hargeysa mashruucada laga wadiyay ogow waxa qaar lacag ma soo qaadin laakiin tv ga ayaa ahaa faal yasiin baa ayu nimanka qaldayaasha ay sirdoon Soomaaliya ahaa markii dambe la fanaay ka system ka san baa loo furay kale marka eeg wixii waa la wada ogyahay dadka dadan reer Soomaaliya arimaha og magaras oo isay u socdaan laakiin de marka lagu yiraahdo for example ee dowa walaalkay weyn aad erkay ninkan aniga aan kasar wax hadlaya reer aan bulsho xignaa oo qoyskayga weeyii laakiin this is what it do marka de hadaan anigu dadka ku sii daayo anigu warwaa ninkaas iska ilaaliya waa mushkilad wani ka jago sadex meel u jira jeel kale dadkii ku dhintay qoriiba ah nimankii ka qaaday qoriyi meesha ma baray ka dhacday oo le xageed joogti mile and half baan u jiray imkuli oo sad ku ogaatay in marka xidna ay qoriyi la wareegeen la yaqaan mile and half ee joog soma inta soo ku soo roobay meel sigur ma 17 kale ahayne sigur 16 baa wax yiri warar ka soo baxaya jeelka saasi sheegay laga booran warka saas weeyaan egg waa credible waxa uu isugu sheegayaa weyn noqon wax sax ah because waa wax newskaasi waa wax adduunyada iyo dalka oo dhan gaaraya marka inuu hubsado oo wax uu hubo sheego ayaa demiima haddii marka arrinkaas dhacay oo jir ka dhacay oo sida yahay waanu sheegaa waa sax laakiin haddii aanu jirin inuu create gareeyo deema marka waxaanu ka hortageynaa
wixii qarannimada Soomaaliland inagoo aan eegaynin qofku intuu ku jira aynu ka hortagaynaa warninkaasi isaga uu shaqeynaya marka ceeb maaha inaynu qofkii istur taagno iska qabanno soo iibsaday haddii lagu yiro walla qarabeynayaa keende wayna lacagtii wali shirka gashay wadde national plan loo sameeyo khatarteeda way leedahay laakiin dowladaha weliba kuwa calamtaalidka ka yimaada militarigoodu keligood qadiyad ama dowladda ma difaaci karo haddaanay dadkeeda hawlgelin park fire way samaynaysaa suudaan bay ku samaysay janjaweedkii laakiin sometimes you gotta do what you gotta do certainly adigana siciidow iimaan baan ku balamaynayso yar un baan ku raagi maayo waa teddy second waxaan dhiibayaa you had space ma sugayo iyo maxamuud iyo waa isku dami jiray antonio iska raali ahda anaga iyo geopolitical waad iska ruwaayadayna horta badanaa waayo waxaanu ka dhignaa political commentators baan nahay anagu as a fan baanu ka dhignaa si aanu dhiigiyo waa wadaxanaaga saaru naaminaanu sinaariyo yaro fudud oo baasha xiqsanaanta kuma fiicin waa serious aan noqonina waan idin la soconaa dee waan inu kala soconaa oo aragtida weyn ku kala duwanahay waayo aad aragtay laakiin laga macno waxa la leeyahay maxkamadda maloolo la saarinteen مالون لكل خلبو ده داقدان هارتي ده كفر ايا يهوان ودن سو ديني ايا اللي بحسنا طبي قواسي او خلو لادلت هادي كانو بورين باد نغنس بورين او بورين دمش واحد عضي بريقيا اليمن معاني كان نغن ايبا اي جيو ايا قبي كان شاكسبير با اللي يلي كان ايا كنجلت ولي شاكسبير نما بحا في ذنبا قولك itaankay ku jirtay macallimadan ku marayo hadaan gabayga keen waayna gabayn keen waayay Shakespeare-na de khalas meesha waxa weeyaan layma qaadanayo ay magaalada marka waxa leeyeen hadduu iska inta badan guriga socdaano way deeska aday jeer de mataan oo fumarku dhibaato in geystay de wuska xubo xaqareemo marka kulli markasta iyagu waxa u taagan yihiin war bila de dhibaato ay ku timaada marka markasta waxay ku jiraan iska foojignaan deerada si war ku sheegay haddii maloolo waxad ku dartaa arintan waa arintii laga yaani waxa jira waa leedahay saameyn shirkadii waa dhabay laakiin kii madaxweynaha ahaa waa kii soo celiyay maalo horta waxa iyo marku caraysay yahay nimankan maxamed kaleen iyo sabiix dawo niman meel daran ka soo dhaxbaxay oo kun dagaalkaas oo inta xabad la daba taagna oo si sirdoonkii Soomaali ay xabad la daba joogtay marka oo todobaatan ka mid waliba in wax weyn dhaafay marka horta iyo odayaashan odayaal maskaxiyan aanu malaynayn inuu weynay caadiba yihiin maba ahba inkastoo ay hadlayaan mararka qaar laakiin si lanay cid la talinaysana ma jirto talana maqli maayaan dee qofka boobay maxaa loo oran jiray you can teach an old dog new trick yeah marka anigoo aan jeclay mucaaradka laacir aan jeclay walaa wadanigiisa aan jeclay qaladaad badan bay galeen qadiyadda wadaniyadda halkii iska taagayeen hadii jeer waa aragtaa waa imaca waa yacyo cood inkastoo imka isleeyihiin isnadiifiya laakiin the grand house auto bal lagu eego ayaan anigu oran lahaa laakiin laakiin su'aasha dadku ma qaba aniga waftay mar bal ka fakaray oo nin uu hawsha say u taalo wadankeenii ee walida taageerayaasha hadii Saciid iyo wala kamid baa ee dayagu plan B bay wadaan ba oo hadiiba smash ku jira hadoo garanayo cibaadaysan maan masjid gelin marka waxa weey ninka ku tawakhina aan meeshan markay iga horadaalka waxa ku jiray sidii kolba lagu la ciyaaraa la isla ciyaaray meesha Soomaaliya oo dhan waxa la yiraahdaa ciidan kama jiray dawlad taaray soo ururiyaan ay ka soo ururiyaan ilaa maxaa ku raaday Kismaayo ilaa Kenya waxay doonayaan in la yiraahdo dawlad baa reeraleysay marka reeraha loo isticmaalayo soo kolba si lagu la ciyaaraa ayaa la isla ciyaaraya ma garatay waa arin adduunka ka jirta sidii kolba lagu la ciyaaraa dad loo ciyaareysa marka habar jecelo iya cidda kale isku isriyihiinba reeraha la soo ursaday reerahoodii baa meesha jooga dhegtaa la isku dhufanayaa ma jiro cuqcuq dambe marka adigu Saciidow
والله هذا إشكال شوك. ده حتى لو ما كنت أروح أحد يقول تدو إن أفر قف بات هيا عيد إنكوا كردين ميسي. حتى ما أنا ما وارد لو كان شيء داخل شنار. أفر تيرا. وارد تسيء من هذا. حداك حمود خصعة عبد الشينا كوجية. جسداي نقول الله يا وحوي يا ريالي نقف وعلي نقد أي. يعني أقول لك حسن هقول يروح عليه كذا حسن وأفر طيّ وخسوله باي والله ما حسن بينودي بنا وهاي هذا ما يصير لكن حسن هو حسن يعقو تامبرو عيتمي تامبرو مود أبو الإنسان وراء حسن عيتمي لك وانا قيسة حسن عيتمي وراء أفر تنا أيوب أفر تنا أيوب حبرش على ولا لهود حبرش على نوى كفر حسن طيّ أفر تانين واحد لا مر أفر تانين هيركا كسوت شيلا النجيه مجيه الله شوقة مقرن سايب هالكي مرضى أيوة أيسو أبابلين إلو أبابلين وايو ما شرط الدولة الصومالية وعيدا كذا ماشي صادقة هذه دولة الصومالية ماشي صادقة عيدا كذا والملتري الصومالي ماشي عمره دولة ما لوجه وبيها خاصة بوين دولة الصومالية أنا تفصل بشو مركب لكن إمك وحوي واجب هذا وقبيل وين قبيل كلكو سودوري مركب حال أنت أسكو إن وحال أسكو هستا دول بال أسكو هستا مركب نيو لوجيك إن لقى فوق هذا ما أها لوجيك ما سومالي لان ولي بقول حكي قد وانت هاي وحوي يد أقاصي ما وحوي مضح السومالي لان محل إلى كيس بع كفر مكرا كريمان لس بع كفر مكرا وحياة بعض بع كفر مكرا وح هذا بعض ما لو سوتش ذي كرا لكن حتى سنة اللي هو تهايو استبسو وجروب يجروب وينادر ريسبونسبل هذا ما صدق حسب رشين دولا لكن سعيد بس دولا سعيدو and ما أنت هذي برامج فري تذكي وقت كحدي أذو بهذا أي مربع نوسي بس كل فتاية هستي هو إلى أنت and سعيدو هدي عند نبض شيء جيسيد يوناك ما هذا تقول دي ديري كل هلا سعيد أي قلت ملولو أنا قاعد واحد كوا هاي سيدا يدبا بيسيدا كلامه ما كاد لا وتهوى كجد and ذات كنا هدي أنا وقت ويجي رين أو مقرن يساو تيم وحتشيله sometimes تيم كاكوان مكاد وقت يكوبين هاي تد بدني صورت قل ما هاي مقرن يساي أي أي كهلا لكن أنا جو حن عن كوا هاي إن الدقيسن كرتات قف يدوين أما critical يقع إن السميس قف كلا كهلا كرو إن لا هاي محنكو له هذا مقرن يسا إن قادن كرو يعني واحد إنت أبسط فكر كي يدوين إن الدقيسن كرو كدو ذكر كهلا كرو een marka runtii ma soo dalban waadii soo gashay dhowr jeerna waad soo gashay special qabanayo laakiin iyad ogtay inaa soo qayb ma diplomatically bay u hortay kartaa madame diplomatically access badan oo istaan iyo haysan jabhadayo arimaha ha okay een Djibouti waxay ku jiraysaa Soomaaliland wax weeyaan waa aqoonsi laanta waxana ka ilaalinaysaa Soomaaliland sababtan ay uga ilaalinaysaa إن أي أكون سجيجي هشواص. كل كا إنو ملهم إن إمك سويفت كود كان لا يراه ذا سويفت. كل كا العقدين هاد كان سجيجي نود أني وحكود على تشبوتي. تشبوتي يتعدى عليه هنا قعنت كويس. إن كيبل إنتر إن إنترنت كيورنا قعنت كويس. إمك سجس ميليون كاسي دخل سومالان يلا كويس عتنتن يونايتد نيشن سومالان. Akan baan loorin kirnaan domestic violence kan Soomaaliland xaalad ka dhacay Ethiopia duty interest buu yeyba Tirsultan doonaysaa maday Soomaaliland and la aqoonsado basis kana dhari de berbera bulhar lugaya bul waxa soo dhanba halkan bay degayaan kuma qasbana Djibouti and degadiisa ay laaba dhismasa tareenadii ba dhismaya Djibouti way in Soomaaliland isku soo dhiib kuma Soomaaliland application ka weeyega saxalka Djibouti hadii ay inay ku soo biirto dan ay u tahay oo kulka weydiidaysa kulka Djibouti maxaa waajiba Djibouti sanan ay u fikirayso ay qaltan tahay gowhan ku oran marar qaar waxa jira ujtamaa Soomaaliland oo imka dadka dareenka qabaan in degmooyin iyo gobollo gaar ah la naas boojiyo xagga dhaqaalaha ama xagga wax soo saarka ama xagga maalgelinta marka dadkaas dadka in sanka laga wada geliyo oo dhirran baray baaray dan burburayni waxa iga soo tagay waxa iga wareegsan beel ayda markii oo magaalada duraa ku beegan oo qoygeeda oo buraha dibada ku tal dadka ka sameysto tusaran koofri iyo bar iyo beel kasta baad alaabtu qorro burburayni iga dhaw igana wareegsan marka waxaan idin oran lahaa dhalinyaratiin iyo qoyahan iyo wakarad hadii jeer markaad wax sheegaysaan adduunka laba arag dadkeed yaro la wareejiyo ma tuulo yaro beel ku tal la wareejiyo dadka burburay loo horibaado arimaha hoos inoo ugu dhiga halka uu ka mid tahay way wanaagsan tahay in la hormariyo xaqda waayeelada in la hormariyo laakiin
in laga dhigo oo loo gudbiyo degmooyinka kale oo dhan iyo magacyada muhiimka ah ee dalka ma aha waan idinka baxay adigu xaldiisa waxaaba dadro oo sheego hormarkeeda ha abakar hadaladaas anigu uma arkayo inay hadalo qurux badan tahay iyo fikirkaas development economics waxa yar baan ka bartay waa fikir khaldan waayo waxa loo baahan yahay in dhaqaale la isku keeno haddii meel walba la dhisi karo dekad oo feasible economics bixin karto adduunka oo dhan meel walba 50 kilometer ba la dhisi lahaa laakiin waxa la sameeyaa waxa isbixin karto oo la isku keeno wadamada tuulooyinka oo laga bax magaalada la isku yimaada warshadaha la dhisa marka hadalladaas waa hadallo aad waxa jirta propagandada marka propagandada badan lagu cunsiiyo ee hadalkii iyo afkii cadawgii ayad qaadanaysa marka jahid ilaahay uu naxariiste horta hadalkii uu qaaday jaamac maxamed qaadib oo inaga hooseeya uu soo qaaday ismaaciil buuba oo inaga hooseeya horta way maqleysa adigu waxa xageed ugu soo qaaday horta mikrofoonka horta way maqleysa waxaan intaasoo meetiyo soo qaaday adigii la hadlayay nagu filayay waqti si uu aalo deen balaalow la kala hadal oo nagu filayay waqti si uu aalo ninkan anigu ma ihi dadkan horta dadka soo dhex galaba dabcan waxa weeye ninka qofku hadduu ninba ila hadlayo hadalku anigu waxa uu halkaa dhigaysaa horta la hadduu qofku hadlana macneeyagu ma aha in wuxuu halkaa ka waday 100% dadku taageeri waxa weeye muhiimadu ma la qabto isagoo dadkaas reena maqlayaan baa loo sheegay wuxuu sheegay qaar inay wax ka jirin ay propagandada doontaa yihiin warasti fudo dadku cilmiga wax isugu sheegaan ma aha in laga dhex qeyliyo qofka imika adigu waxa jirno joogin ba sheegaysi waa adigu nabad naftada waad ogtahay oo waad ka sheekeynaysi aka haato kaftan aka haato riwaayad aka haato xaqiiqada ka fogaato adigu waad ka dhareegsan tahay nin weygan baatay garanaya ku sharixi maayo anigu laakiin tuu maxamuud sheegaysna meel kale intu adigu ku duul xuray aw isaga laftirkiisuna meel kale oo khaldan ka garaacay waxa weeye ciidamada united states qaladka weyn horta qof in la yiraahdo fikirkiisa waan kugu dilayaa waa qalad yani marka labaad arkan sheegay waxa weeye labadan gobol ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ma yahayn yani hal dal oo wada dhashay awli waxa laba qof oo ama laba dal oo isku biiray imikana doonayaan inay kala noqdaan yani wax naga qaldamay 1960kii baan doonaynaa inaan saxno taasaan ugu qasbisay inaanu xuduud gaadhno ama aanu aragtiyaha ayaga fulino taasaan horta kuu sheegayaa talabaad aan isaga weydiinayaa waxa weeye ninka isagu sool qoriga kala soo wardayeelay waxaan tagayaa awdal baan xoreynayaa taa isaga muxuu ka aaminsan yahay waxaan ka aaminsanahay inuu khaldan yahay waxaan leeyahay war ka joog fidnaha samaynay waa maxamed oo ninkan adaa la doodinayaa wareediga suniga waxa ku leeyahay united nation ka waxa uu aaminsan united state ilaahay maray ku leeyahay ninkii shariiga adduunka waxa uu aaminsan waxa ninkan adaa la doodinayaa ku wareeraysa ana qasna ana waalina ninkan waxa uu weydiinay toobigeena ku soco arimihii Soomaaliland minnimadeeda doorashooyin ugu soo foole doorashooyinka in aan dib ugu raasaa hawlaha la iska ilaaliyo ciidamadu ay foojignaadaan arimaha barigana hawlaha si aad u socdaan maxay kula tahay meelay ku dhamaanaysaa mid jirta erigaabay ka qarxi ilaaf wiin bay ka qarxi hawdaan safe area ka qarxi dir iyo daarood baa la isu dili dagaalkaas uu balaaran doonaa uuna fool xumaan doonaa in xayndaabka dawladnimada laga saaro
أنو حنو أركا إني تهي قلط وليو إني تهي فلينيبو أو إما كإنا بيح وحنو سبيعي إذا كان SBB أتكو شيء جيسان وحكا لما هو مسؤوليات كعرر والرسponsibility كعرر وحونا في سكرين كرين شبهد ير أو وطن كسوغة شيء أيو إنتو أبني وليو شنب قلونين كحيسا إنك بدن لبا قلونين هو اللي قد لعيدن كيس هدي لا حسابنا يا حير كملتريقة موسى يا إنتي تلادا على حيبا dilba lagu xukumi la andre de marshal looga military looga marka laga hadlo yeelkeeda inuu ka xubsiibto oo yiraahdo reerbaan arrinkii masuuliyadii dawladda reerbaan saaray oo reerbaan reer ku hubaynaya horti waa fulaynimo waana axmaqnimo waana arrin maxaan ku yiraahdaa runtii aan aad looga fiirsan hadaba dadka wax kala garanaya indheergaradka ee wax weeyaan arintan doonaya inay dabkan damiyaan dabkan wuxuu u baahan yahay in nidaamkii dawladnimada lagu soo celiyo دولت الصوص عطي سومال لاني من دون تاسقال عشيك بعد وحنو كفل إنا أرنكيني حاني دابك دولت نوكسو عيسو إذن كان مليسي إذا إهريرها عديس آر ممنتر لغو سمايو إذن كي قرنك سومال لان إذن كقرنكو وحي سومال لاك قدو ونيدي لحي وحكالي يكو فان طبي حي لابا بقولي سديت مليان أو دولار بسنة كلسيني رين سومال لان وحي أقبله إن عافمات عن لغو سماين إن عن وطل لغو سماين إن عن إلكتريسيتي لسي inaan iskuul la sii intaaba waxa lagu qanciyay dadku qancayn eedan nabadgelyada ilaaliyo amniga baynu leeno miisaaniyadeena bajetkeena 188 waxaynu gelinay amniga dadku way aqbalay waana qaateen tii maanta marka tirahdo waan in qolaydu ku iska furta oo marka ay ka tuurki soo galmeeshan mar walba la ilaahid oo galeysa marka tik skiniyasho oo halkii jaambira kartoonka hadlay sida danada adigu qolka furanin marka inana waxa weeyaan ee jira wax la yiraahdo tier dadkani meesha waxa uu soo galaan inay ku propop gareeyaan kalmadaad ka xanaaqdid yiraahdaan marka waa waxa laga tagtaa laga saaraa danada dunida dad maanta dhan istiraahdeen aanu imika halka dhanban caay kanaanay waxba ka qaaday marka in si waa taa waxa weeyaa waa ka dhagawada isdhaga mariya dadka in taa markaan ka tago dhowr jeer ba maaragtay kankii iga horreeyba wuxuu dagaalada bilaa qorshaha lagu galo horta dagaalka sanamtu gashay bilaa qorshe laguma gelina wuxuu ahaa ummaddan oo la dabargoynayay ayaa la seefgareynayay maanta anigu maan noolaadeen haddaanay dagaalka sanam gari lahayn aruuraha aanu dhalayna may dhashay marka mu ahayn dagaal bil dagaal wuxuu ahaa lagu seefgareynayay dumarkeenii la lahaa maaragtay saaqma geeyay iyo dumarkii iska kufsanayay caruurtii leenayay marka tii waynu ka soo gudub choice baynu leenahay taachada iyo la shuba macalinkiina waa saaxiib macalinku awal hore khudbad yar buu nagu dhex tuuri jiray faqashay intii saaxiibtay saaxiib jirtay moogtay way ka yaaci jireen meesha marka aan caawa iyaga balaasoonki la wareegay macalaasif hadda socota xaggoosa lagu soo qorayo isbayska malaha dubiya loo soo gelin hal iska ilaaliya ifaqash buwaa timi baa taaj aw shweera idha khadiga ku cayf haa ma waxa ku garanaysan haddii aragtaan faqash badan oo soo yaacday way tahay aniga wareysta anigu waan aqaanaa nimadkan faqash du haddii aragtay inay soo gashay halkan soo yaacdo waa markay jabtay jid cali cali su'aal baa ka baray su'aal faqashta ilmika cali warsabo de somaliland oo ay doonayaan hawshan xal loo gaarno faqash isagaas ku arkay moqti marka isagiba ay misanayno salt garaynayno marka qofkii reer somaliland haa tan faqash ugu yeerno taleftiga in mushkil ahayn haa qofkii somaliland ka soo horjeeda waa faqash qofkii somaliland la dagaalamaya ee diidan inay somaliland jirto oo gasho ay waarto waxa weeyaan ay dal noqoto waafaqash qofkii doonaya dadka reer Soomaaliland la laayo waafaqash qofkii doonaya dadka reer Soomaaliland la soo keeno la isku dira waafaqash marka aan waa waxaan faqashu bixinayba waxa ahayd in wixii ma garanaysay dadkii waa dadkii astaamaha waxaan lahaa waxa weeyaan dawladdii siyaar baray marka aan cid ama reer gaar ma ahayn ba waxa weeyaan cid walba ku jira marka qof kasto oo waxa weeyaan afkaar qaldan aaminsan dadu walaalkiina noqdo waafaqash waa la iska fogeynaya marka aan anigu mowduucan halkan inoogu qoran waxa weeyaan doorashayn ku jirna hadda habeen dambe waxaan filayaaba tii maraykanka dhacaysa hadaanan qaldanay soo saama 5 November miyee habeen dambe this time waxaan ogaanaynaa hadaanay defari tay noqon waxaan ogaanaynaa in ama Hillary Islaanti maxayd maxay ilmihi Islaanti socdaan marka taasina way saameynteedii wadataa laakiin iyada laftarkeega dawladu eegaynaa qolyaha ku guuleysan doona xaaladda sidii iyagoo ku jirana shacabka soo jiita la hor yimaada waxay codkooda maalmaha u dambeeya kulli
anu uga daadan maalmaha u dambeeya malolo dadkeen waxay raadiyaan malaha in cod la raadiyo codka daata markaa waxa weey sidoo kale walba wixii soo xujisan laha ninka kalena wax uga daadsan laha ba horta ay boqolkiiba boqol u badan tahay weynu eeg doona insha Allah waniyo tan dagaalka waxa weey maalmahan kamaan hadlin mabaan hadlin baboda hadal badan ma jiro waxaan ku dirlaa horta waxa dagaalkan hada socda waxa weey waa kii horo iyo aan de meel dhamaarayo weli aan dhaweyn markaas horta nabadgelyo imanaysa marka dagaalkaasi dhamaado bay imanaysa insha Allah waxa weey proxy working in badan bay ka sheekeynaysay dadka laftirkiin idinkuna waa dad marxaatibad ka tiine xaaladda geeska mid degan maaha lagu mana talagelinay degto waxaan eegna Soomaaliland danteeda danta Soomaaliland waxa weey loo joojin ma dan shakhsi waxa dan Soomaaliland dad hore aad ugu soo daatay ay u soo martay waana la soo maraya waxa shalay toole mise afar cisho ka hor dhacayna malolo waxa weey xaqiiqada marka lagu hadlo dagaal weyn bay gobol xaad u tahay waxa dhacaya wax qabiil iyo waxa ku saabsan maaha weyn tagi doonta midan anigu saadaalinay maaha waa mid dhici doona oo xaqiiqa deweynu eegina waxa muhiim barnaamij waxa ku soo qortay dadka reer Soomaaliya waxa u muhiim inay qasab ku midoobaan hadii ay markoo hore midoobi waayaan waayo wax weey qoliyaha soo duulay iyagu ma kale caadi iyo muhaafid iyo innocent iyo waxa ma qoran meeshan waa baladki waxa I like it weird that guy laakiin laakiin macalin aan horta waxa uu baalo champions shirar dadka dhamaantood dadkii Saciid waxa naga raali hada laakiin macalin su'aal bay maraysaa I'm going to go to the house. والله هو سايم كديبد يوتيوب كايات كدوخدان فيسبوك يدي كو اسكو تفيا منيستيشن يمكا لاقتا لا يدي كسمينا يا يا وا كلو بدن با كل كا ملولين دوبت هي برنامج كسميو علاتا الاسكو وليو جي بولتي كدي محمود سيدي وجيليه يو يا حسريو ورين وحي كولن شامبرو متقالا كل كا ورين شامبرو سميان با شامبرو وحي دوبين لوان لو dagaalamay meel ugu soo galay aad iyo aad dagaalamay ka wadi markaas waxa uu wada dagaalkay naga daayo meel fuu nala aadi doonaay ilaa ay ka soo noqdo moqtay ah abgaas la yiraahdo jir baasho dagaalam beech wala soo qabtay waa yiraahdo political week kasta facebook ayay soo maray isagoo moobay kolkan xeer ayo kulankiisa daawo manifestation war waxaan xayisiiskan badan ee lacagta loo saaraya isaguna kooxda kul gaayb ku way dikeela xasar iyo adiga iyo way ilaashadaaba yajiyo political kulka en jambir mici taa qorsho la aan tala galo dib baa laga dhaxlay deenagu marka runtaan ka wada hadleyno